جيلال بقى الاركينبا روب كليا ان لا سوجن يعني ماشي روب كدو يماشي عن روب كد انبا ان بيي لا سو سارو دولك لا دوغي سيدي ليبيا او كلي صحراء اسغو قدافي وبيغ دول معني دول هوسي سوبي او كسو جيهاي او كلي دولك سوماليا انو دوغ نقدو باهي وحلى يرادو فق فقر قديشة قعمينا عن إسقاط دينو هل سنتي أدبت النوجي ما دو كلمنا عن إسقاط دينو مرة بنا كلمه أننا جاوا حقب سنكرنا دل هذا أنا لنا yes we can تضباط كيبا يدون ضدك عن الخصبين وعي إن الجليو rotation إن الفرع تضباط كيبا قف كستو صوماليا إن دل كيس هديشن معلومات وشقيستو مالين ونستو هل مالين دل كيسين وحقبته Somalia dhan isu soo baxdo 30 sano aan lug go'nay Soomaaliya ee dalkeena waxu qabsano markaas kadib arrimaha dibadda way xoganayd dadkii dibadda ku noolaanay oo ku noolaanayaan laba passport sharciiga dalka ogol dadka qurba joogtana ilmahooda iyo qoysaskooda familada macnaheey loo diyaariyo markayse macnaheey dad u diyaarsan inay soo dhaweeyaan oo dalka jecleysiya hadda ma fahmaysa يعني تعليسية دلك عرورها كو حبسية دا كجرة إن لو ديرو قدي دولة دو أي ديرتاي سو إن دا إن دا إيا كان كو حيران مرايكنكا حبسية دا إنجريسكا أفريكا دا ميل والبا معني وحي صومالي جنسي مقان أوردن إن لا صو حرايو أيدنتتيغن لغو قرو يا صومالي حبش هالجرو إثيوبيا كينيا كم مقنادو جيبوتي هالجرو سومالي جنسية إن لا إلالي ولا ريبو ما دام معني عربتها إسكو جنسي أي تهاي أنا يا سومالي هدان هاي ما دي أنا هاي إن سومالي لا سو أوريو إن سوريا دل جنب بابي دت كلا ولا عليه مال والبنا معني برواقة دل جارسيو دل كان يدو أكنستيشن كا أنا لقوا حد جد بينين تشي iyo walaalow dadka xarumaha dawladda degana marka laga raraayo lala fariisto lala sheekaysto iyagoonan arag qabin xanuun aan qabin in markaysay la qanciyo si wanaagsan dawladnimada iyago la tusaayo tartiib looga saaro xarumaha dawladda Soomaaliyo gacmaha isaysata wixii dhacay way dhaceen hore aan u soconno qof walbana deegaankiisii ha ku nabad qabo Soomaaliduna ha isdhex jiifto ha isdhex hurdo ha isku dhex ganacsato horumar aanu gaadno kadibna Somali Airline hawadii maadaama la keenay Somali Airline in la keeno diyaaradii dib loo kiciyo Somali Airline oo u duuleysa America oo u duuleysa Great Britain oo u duuleysa Australia sida hadda Ethiopia ay macnaheey Afrika u haysto oo kale in ay shaqeyso Somali Airline dakhliga ka soo baxana dawladda la galiyo shacabka Soomaaliyeedna ilaa iyo kubriyo macnaheey ay bridge ka dhistaan toddobaadkii hal maalin macnaheey aan la joojin ashuurta laga qaadana macnaheey wax loogu qabto oo xisaab loo soo celiyo wax muuqda hadde sidaas uu qorsho u ahaa anuu waxba been ku sheegmay تركيانا مركاسي مراكيب إن معني أي صومالي ديميسو أو ديب معني لاسيو أي غانكا جيسي تردنكا بدا تركيا إنتا كالانا إريتريا That's why غير قلباتك ودامكا مدا أي أقيلين آيان مركا إذا مداس إريتريا جري إذا مداس إريتريا جري إذا مداس إريتريا جري مركا لاي ورعاقين إنا نسكو تاقنا لديداي وطن مركا حسن شيخ محمود عبد الرحمن عبد الشكور يتيم كان يا شيخ شريف يو انت مال سو تاجي اي نهايين اخزم بالو بلاي هو يوين حتى وحبا ان دالين وان ربين ان ان اوقفو لحلح دولار انت لسوسي قاركود بين شيغاي قاركود ايوغا وحد دالي يعني اي هو يو عنو جاقوال الدلالة يركور ما انتي هو يدا صوماليات عنو جايجي يا ايدو فيه oo markayse macnahi wadamada lagu toogsaday ee geeyay ayay ku toogtamaysa si $100 ugu soo diri karo ama uu wax u qabsan karo laanaa shaqalaan hadduu yahay waxa laga yaabaa inuu shabaab galo ama inuu isqarxiyo ama in la toogto ama in isagiiba inta la xidho lacag laga rabo waalidki laakiin cunug duuliyanimo la soo baraayo academic isagoo ah pilot isagoo ah isagoo sarkaal ah isagoo macnahi 5 sano usoo noqday oo macnahe taliye guuta ka waran cunugaaga hadduu ku yimaado Soomaalidii marka beena loo sheegay xisaab qaldan baa loogu dhiftay ugu dambeyntii shisheeye
dalkan aan rabin dadka Soomaalida ah inay agooda ku taagmaan oo raba in ay gumeysi dalkoodana ku jiraan dibadana ay gumeysi ku jiraan ilaa Soomaaliya maanta gudahaana Soomaalidu gumeysi bay ku jirtaa social bay ku jirtaa way tuugsataa bakaad badarka laga goostay ciidanka waa la ooynaya banaankana social aan ku jirnaa waa la gumeystaa ma doodi karno ma hadli karno ma socon karno sidaan in loogu dhameeyaan raba dadkii rabay baa waxay dhahayn wardhaha ciidamada waxa lagu laayay aqsum iyo muqalle maqalle waana uu ku ceebobay xasan sheekh maxmuud markii uu yimaaday ciidanka indhiisa ku soo arkay ay kaanta baawa ciidankan labada gaasa marka oo abuurka ciidamada Soomaaliyeed ahaa ninkii ugu horeeyay oo dalacaad la siiyay waxa la dhahayay Faisal Beena ayaa la dhahay Faisal Beena wuxuu ka soo jeedaa state-kan Mainland digli mirifluu ahaa darajada loo xirayna gaashan la dhexe ayuu ahaa sirdoonka ciidankan waxa haystay nin la yiraahdo Cabdullaahi Shamageli Cabdullaahi Shamageli wuxuu ahaa nin dir ah waayahay taliyaha operatorka ciidankan Soomaaliyeed ee Eritrea waxa uu ahaa dadka maanta aad u taqaanaan looma ooyaanka cadcadka waxaa leeyahay Cabdiwahaab can you imagine dadka maanta cadcadka ay leedihiin 0.5 operatorka ciidankan ninka taliyaha ka ah waxa uu ahaa cadcadka ayuu ahaa tira ahaan ciidanka digli mirflow ay u badnaayeen laakiin meesha qabiil lagu mashaqeynaynin ciidanka waa la isku jarjaray baan ku leeyahay qaybta qayb jugta culus wixii jugta culus iyaga isku famil ah qayb markaysa nabad sugidda iyaga isku famil ah qaybta operatorka special forceska specialka qaybta markaysa taangiyada qaybta beebeyada qaybta caafimaadka qaybta qayb qayb ay ahaayeen 84 mas'uulayna lahaayeen macallimiinti koobaad ee meesha Eritrea ay tababarta fiiri dawladda Soomaaliya caqliga farmaajo ay dejisay qofka maalin walba ku siiya $1 waxaa ka fiican qofka macnaheedu hal mar waxaad wax ku qabsatid ku shaqaysatid ku baraa oo ku siiya macnaheedu maalin walba askar noo tababar kuma dhigi karno macallimiin noo soo saar bay dhihin oo Eritrea gudaheeda ciidankeena ku tababara xataa oo waqti dheer baan la sugin macallimiintaasi waa kuwan habeenadan oran kaaga sheekeynay macallimiintaasi marka la keenay hadda bilidoog la qaar ka mid ah xasan sheekh maxamuud markay ciidamo abgaal baasha u qabiilay u geeyay toobar uu yiri dufcadii koobaad waa ururka 85aad wuxuu geeyay alkowtar iyo dhulkaas kan labaad 86aad madaxtooyada ku shubay hadda hub looma hayo hubkii ciidamadii Eritrea ay la yimaadeen laga dhigay jugta culus suugagii wixii lagu wareejin rabaa waaba kuu sheegay macallimiintii iyaga ahaa markii markaysay macnihii ballantii looga booday waxaa dalbaday tababarka markay dhiibayeen Mareykanka iyo ajnabiga baladoog la jooga arkay Amisomta ilaan askariga ajnabiga ah macallinka ajnabiga ah tababarkiisu waxa weeye AK-47 shiishka 100 talaabo u dheer shiishka 100 talaabo waxay ka bilaabayaan 25 sodon afartan konton lixdan todobaatan boqol ugu dheereeya shiishka marka askariga uu tababaraayo macallimiinta ay dhiibaan askartan macallimiintan Eritrea laga keenay talaabadooda boqol ay ka bilaabanay tababarka shiishka boqol laba boqol saddex boqol AK-47 saddex boqol uu toogan karaa Soomaan oo talaabo ya qoryaha kalena saddex boqol iyo konton afar boqol ay wax ka shiishayaan macallimiintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea laga keenay nimankii ajnabiga waxay dhaheen macallimiintan hadday sidaan yihiin war annaga u baahan bee annaga shiishkeena meesha ugu dheer boqol aan barnaa nimankana afar boqol ay ka dheelayaan boqol ay ka bilaabanayaan labaatan iyo shan aan ka kacnaa boqol aan tagnaa iyagana boqol ay ka kacaan saddex boqol afar boqol ay tagaan bartii uu tooganaya tababarkooda tiijiriskaas tiijiriskan annagaa u baahanay dheen macallimiintan annagaa u baahan waxay u tageen xasan sheekh maxmuud iyo dowladdiisi waxay dheen macallimiintan in nala siiyaan rabnaa yaa dhahaya admis
يا مرايكنك حسن الشيخ محمد ودي دي ما يويري ما يا ما دي باي وحاي ما دي ما المكار سركال يوفدي دولة دي إريتريا يصادر ستن حسن الشيخ الدولة دي سيقوي ما دينا وحي دينا وحي ربنا إذا ما دي إريتريا أنصاطة وبرني إكي ما دي وحي الدبادي النال إيه هبكي أن أسر ديبني إن أتفرت النجا سو سارتان النجا إن أن بيلانو مالغشانو أو مشاركو دا أنسيسانو ما داما أنصاطة وبرني النجا عن قعانتو كوهينو ويلو دي دي سيدي دي أفرت كي ساعي لصور دا في دل كي سوكو نقضي سركال كاسي إيه وفتكيسي ما أنت أودن بيسي شالان كوشاكي عيدا مغا قرقر وحان كنا يوالا بابين ربا خوبك عيال لغاديجي ما يلا سعطا خوبك عيال لغاديجي ما أنتي عيدا مضي أو خوبك لغاديجي أو يابن سورده دا ما أرك تين مسمى إذا أركن شاكا دي شاكا taliyaha saadka ciidankan eritrea lagu soo toobaray waxa uu ahaa nin la yiraahdo macnaheey karin le hawiye ayuu ahaa ninka saadka jooga waxay isku dhawaayeen isku laf ahaayeen abdirsaaq eritrea ninka faylka ciidamadan loo dhiibay ninkan hadda la dilay marka sayid cali la leeyahay taariikhdiisa kaaga dhacaya iyo sababta loo dilay saddexaa loo dilay koow ninkan taliye urur buu ahaa eritrea markuu joogay رجع عبد الرساق إريتريا وكوكل سوية هاي رجع لغو تشطو دل كان صوماليا مركل لبدبادين هايو معني حدوديسي بديهيسي قراني ماذا رجع لغو تشطل لبركوها أبقال هالنقضو نين قبيل كش قل ما هين سيد علي نيكل لي وركواهو كدعي مركو ماشان يمادي تليو قوتا لغدية إلا لقران قمع وحالو يري عيدن كا adigu aad xukuntid wad waxaad geysa al-kawthar ciidka runirgood iyo dhulkaasi waa shabeelada dhexe uu diiday wuxuu yiri ciidan waan kaxaynaya laakiin ciidan baabuurtii shidaalka laga shubtay hubkiisii laga xareystay qoryo ma arkaysa kidbaaya rasaastooda inta loo dhiibay dee hubkii aan ku soo tababaranay oo macnaheey wada aan ku furan karno oo aan cadawga isaga difaaci karno waad ka xareysan ciidanka waye qoryo waxaad u dhiibteen markayse macnaheey xabada ay ku kidbi karto oo macnaheey aynan ahayn waxeena hubkii oo dhan waa naga xareysan baabuurtii shidaal badan male saanad dawo waxba ma haysano sideen ciidankan u kaxeeyaa oo aan shabaab afkaan uga geliyaa buu yiri haw say ku dhacaysa ma sameynayo yiri taasi waa qodob qodobka labaad waa de raggii wadaniyada laga urinay dalka Soomaaliya in la badbaadiyo raggii loo soo toobaray Abdirisaaq Eritrea ragga uu ku dhaarto 84-tanka sarkaal ama masuuliyiin ee ciidankan Eritrea lagu soo toobaray lambar koob uu ka ahaa wiilkan la dilay قبيل شقل إيه شقكم على هين تاسا كلفتي إن إذا ماذا يبقى إسكو نفعة وحي إريتريا لغو صوتو بري أي دهان دب كان قلينينا الدولة ده حسن هدا شكرا عيارمان حالي خيركيا فريسي أبقالا أتاقي نيكا لدي لأوضيقا معني ماشي قبيل كمانا ما دم وقتا وحي كل هين أنك عرينتان قلينا وان بنام بحينا haddii aan anagu banaanbaxayna cadaalad aan ku weyno aan xalin weyno markaas u soo aara waxay soo istaageen ciidamada way jeclaayeen waan u aareyna ninkan ciidanka sidaasi dhahay ma taqaana qabiil ma ahan daarooda ku jira hawiya ku jira digli mirifla ku jira dan wadaaga ku jira dira ku jira waa isku dhaaf way qodobka saddexaad ninkan lagu weeraray waxa weey ciidanka sida qaldan ee loola macaamilayo raashinka ciidanka sida loo cuno ayuu gudbiyay wax ka gudbiyay meesha laga raacayo waa meeshaasi marka ciidankii Soomaaliyeed sida loo dhameeyay uu ogaa
سرها صدن أيو هايي وحانا كدر ايمي كرتا دل كان ان لغو الله ما ايو ان ايرتريا سراكيل اي صدرت اي مادين عيدان كوحي كبت بادين نو ديب اي دين قرطة عيدان كان نوع عاسي اهايين عبد الرساق ايرتريا مركا حسن مركو يمادين فايلكي نيكا سرطة ودن هايي وحا حسن شيخ محمود ودلبضي ان لغو ريجيو ويل او اساقو سوكر صدي او اسلانتي سو اي نشي او ليرادو مصلح وركا مكو دعاي مصلح اياه هل يغو ريجي او يري عبد الرساق اريتريا شاشا دا كما مقداتا سيداسي اياه لغو دبا قلي معلمين تا خطرتا اي مسؤولين تا قطرتا عيدا مدان سراكيشي جوكتي صومالي دا اسكو نفتا هايدنا اسلامركي والا بدلي ويل كحسن شيخ محمود بدلي ينن عبد القادر اي دهان او حسن قبيل كيساء او عيدمدا كو دحجري او قبيل اهان لوغو ديباي عيدمدا وخا لاغا دغاي جوفو عيدمدي سراكيشودا عيدنكي قرانيمدا او ديسنا وا marka loogu qudbadeenaayo عبد القادر كان marku yimaado u dhahaayo wa حسن marku yimaaday sidii awl loogu qudbeenay macnaheey bad ee bari dalka Soomaaliyeed ilaalinaysan macallimeen baad noqonaysan ciidamaas sidii loogu khudbadeenay BM gacanta looga saaray kaarayaal beebayaal wuxuudi ay ugu tashanayeen in Soomaaliya la imaadaan waxa laga warhelay Hassan markuu yimaaday ee farmaajo dhacay markay afgooyay iyo jasiiraan degayna ilaa iyo xuduudda Kenya Ethiopia wixii naga hor yimaada madaxaan ku dhufanayna marka aan baabiino sharciiga markaas kadib dawladda sharciigeeda markaas uu noo iimaanaya sharciiga lagu dhaqi laha dhulkaas waa marka la is dagaalay nin kasta oo marka ciidankaasi wax ka ogaa waa in la dilaa macallimiinta hadda Hassan uu ka faa'iiday reerkiisa ay u tababareen uu ku booday dhaqaalihii dalcaadi markaas uu hadda toogasho u xukumay maanta u dambeysay 16 ayaa la shirqoolay haddan ku sheegay live warka waa uu ku dhacay baan u maleynayaa marka Soomaaliya walaalayaal oo macni farmaajo mahru u waday mise gadaal buu u waday adinkaa ka jawaabay Hassan Sheikh Mahamud Soomaaliya hadda sida ay tahay waad u jeedaan ciidamada mahray buu u waday mise gadaal u dhigay dib u dhigay Hassan Sheikh Mahamud sababta farmaajo ay Hassan Sheikh Mahamud aan ugu soo qaatay waxa weeye maanta ciwaanka waa sidaas bal waa yahay isla qodobkaasi anagoo ku dhex jirna waxaan rabaa inaan ku geeyo Villa Soomaaliya waa ku soo noqon doona laakiin waxaan aadeynaa bal Hassan Sheikh Mahamud iyo jufadiisi iyo wiilkiisi ayaanu eegayna waxa la dalacsiiyay fiiri sareeyo guuto waxa laga dhigay Sanay Cabdulle waa ninkii markaysay Abgaal uu dhashay waa harti Abgaal laakiin raggii badbaado qaran ee Mooriyaanta isbaarada u taalay waa ma mutay qof isbaarad u tiilay in la dalacsiyo labo Cabdi Fitaah Hassan Sheikh waxa loo dalacsiyay Gaashaanle 3 bilood isagoo qurbahan jooga ayaa 3 bilood Serbia la geeyay waxa loo dalacsiyay Gaashaanle ayaa loo dalacsiyay Cornel waa waxaana loo dhiibay security-ka ilaalada madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya ila fiiriya nimay dhahaan Hussein waxa loo dalacsiyay isaguna Gaashaanle dhex waxa weeye waa isla jufada madaxweynaha Maslax Maxamuud ninka ay dhahaan waa wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo ridiisi sharafta leh bahweynta ay dhashay ee madaxweyne Hassan uu soo korsaday oo macnihii sirta Hassan oo dhan ninka loo dhiibay Cabdi Rasaaq Eritrea sirtii ciidamada Eritrea uu hayay ninka igu wareejiyay uu yiri Hassan oo qandaraasyada raashinka ciidamada lacagaha kala qaadashada wixii oo dhan isagii hooyadiisa qaabilsan waxaa loogu dalac waxaa laga dhigay Gaashaan la dhexe goormo askari noqday horta in la riyoodo waxa ka horreysay inaa hurudid Soomaan inaa saaxatid saaxashada markaas kadib aa hurudid Gaashaan la dhexa la siiyay way Cabdi Qafaar Ibraahim Sheikh Muhiddin waa taliyaha ciidamada xooga hadda jooga Ibraahim Sheikh Muhiddin wiilkiisi dhamme kabtana laga dhigay waligiis askari ma noqon waa loo saaray
إبراهيم شيخ محي الدين نفسديس جنرال على قديم دراد لو كورنيل وها مركي لو مقعداي درجة أنبا حسن جنرال تايويري وياه عبد العزيز مختار شيخ عيسى السجن وحا على قديم نمي وكبكت كذا حسن شيخ محمود إذا عبد أنتو أسو استاجو ولي وفلين وأن لدغا لمينا أميركا الشباب إيقبالدان وي وعيسلان إسلامنا إنك ولي هي ويلك ولالكي سوداي واي مركا نين أديركي سويرالاي مجرها